Ra'iisul Wasaare Roble ayaa la kulmay agaasimaha Bangiga Adduunka iyagoo isla soo qaaday dhinacyo kala duwan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha Bangiga Adduunka ee Geeska Afrika iyo wafdi uu hoggaaminayo. Labada dhinac waxay ka wada hadleen dardargelinta mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunku ka fuliyo Soomaaliya iyo kuwa qorshaysan. Wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey Bangiga Adduunka taageeradiisa hay'adaha dowladda iyo horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale Soomaaliya waxa uu u ballanqaaday in uu samayn doono dhinacyo kala duwan oo kaabayaasha dhaqaalaha taageeridooda ayna qaadi doonaan tallaabooyin muhiima. Hadda bangigu waxa uu Soomaaliya ka taageeraa arrimo dhowra, waxaana mas-uuliyiinta ka socota ay la kulmi doonaan madaxda kale ee dowladda Soomaaliya iyadoo la filayo in dhinacyadu ay ka wada hadlaan arrimo dhowra oo xilligan qaabilsan ama la ku lug leh arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dhanka maaliyadda dalka. Guddiga doorashada heer federaal ayaa ka dalbaday dowlad goboleedyada dalka inay bilaabaan qorshaha doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddigan ayaa waxay si toosa u sheegeen in doorashada golaha shacabku ay ka bilaabanayso gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 9 kursi ayaana maalmaha soo socda lagu dooran doonaa gudaha magaalada Muqdisho. 9 kursi waxay ka mid yihiin xubnaha matalaya gobollada waqooyi ee Soomaaliland, isla markaana doorashadoodu waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Guddiga doorashada ee gobollada waqooyi ayaa shaaciyey 9 kursi iyo doorashadooda, waxaana ka mid ah xubno aad loogu yaqaano dhanka siyaasadda kuraastooda ay ku fadhiyaan oo lagu tartami doono. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu tilmaamay in tani ay muujinayso in doorashada si toosa loo gudagalay, isla markaana ay ka sugayaan dhinacyada kale in ay iyaguna dhankooda tillaabo la mida qaadaan. Dowlad goboleedyada ayuuna ugu baaqay in doorashada ay si toosa u bilaabaan. Runtii waa tallaabo horay loo qaaday in 9 kursi oo kale liiskooda lasoo gudbiyo, waxayna taasi noqonaysaa in doorashadii ay si habsami leh loo gudagalay. Waxaana sidoo kale ugu baaqayaa maamulada kale ee Soomaaliya ee laga doonayo ama ay yaalaan kuraasta doorashadu in iyaguna sidii loo madlamay ama loo ballamay ay doorashada waqtigeedii ku bilaabaan, annagoo rajaynayna iyaguna in liisaskooda tartamayaasha iyo kuraasta la doonayo in doorashadoodu dhacdo ay dhaqso noogu soo gudbiyaan. Waxaan kaloo noo farxad ah oo aan rabaa inaan munaasibaddan uga faa'iidaysto, waxaa inoo soo dhammaystirmay kuraastii aqalka sare ee 54 xubnood ahayd, annagoo ku faani kara maanta in 2 aqal ee golaha shacabka mid ka midihii uu inoo dhammaystirmay, ayna tahay guul aan gaadhnay. Jiitan badan haynoo yimaado, dib u dhac badan ha yimaado, laakiin ugu yaraan meeshii aynu soconnay waan gaadhnay, oo ah in kuraastii aqalka sare ee 54 tahayd ay dhammaystirantay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, waqtigu wuu adag yahay, duruufuhu way badan yihiin, in la samro, la iskaalmaysto. Waqtigan adag ee aan ku jirana waxaan uga gudbi karaa innagoo gacmaha isqabsanna. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in doorashada ay si toosa agabkeeda u geeyeen dowlad goboleedyada dalka intooda badan, islamarkaana ay rajaynayaan qaybo yaroo dhimanna in si toosa ay u gaarsiiyaan doorashada golaha shacabkana ay rajaynayaan in lagu soo gabagabeeyo waqtigii loogu talagalay. Guddi dhexdhexaadin ka dhex waday dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa sheegay in ururka Ahlu Sunna ay diideen wax walba oo wada hadala, islamarkaana ay ku dhegsadeen waxyaaba aan maamulka Galmudug dhankiisa ka suurageli karin. Jeneraal Aadan Abshir Nuure, loo yaqaano Laba Afle, taliyaha ururka lixaad ee guutada lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud si uu u xalliyo dagaalka u dhexeeya ururka Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, ayaa gacanta ka taagay waxa uu ku sheegay in xaalku uu ka soo wax ayaa gacanta ka taagay waxa uuna sheegay in xalku uu ka socon waayay dhanka ururka Ahlu Sunna. Waxa uu sheegay in 12 maalin uu joogay Bohol si aan dhiig damba ugu daadan gudaha dowlad goboleedkaasi, balse waxa uu sheegay
ururka ahlusunna hoggaankiisa ee ku sugan deegaanka bohol in wax kasta oo xal ah ay dhagaha ka fureysteen isla markaana iska diideen. Shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna sheegay xilligan wixii ka dambeeya in ay ka dhexbixeen dhinacyada isla markaana la diiday wax walba oo waanwaan ahaa. Waxaan ka soo safarnay dowladda dhexaan ka tirsannahay Muqdisho, waxaana soo gaarnay stateka Galmudug, waxaana soo abaarnay madaxweynaha, madaxweynahana waxaan kala kulannay kulannay madaxtooyada, waxaana kala hadalnay arrimaha ciidanka jooga Bohol, arrimaha sida waxa ay tabanayaan iyo wixii lagu xalli karo oo xal u ahaan waxaan u aragnay ayaan soo qoranay kalana hadalnay, wuuna noo ogolaaday. Markuu intaa noogu ogolaadayna waxaan u baxnay aniga saraakiishaydii Bohol, waxaan tagnay maadaama sargaal qarannacannahay, saraakiil qarannahay, dadkuna dadkii aan ka soo jeedna yahay, waxaa i dhibaysay ina gubaysay xilligan inaan Galmudugna dagaal u baahnayn, iyaguna dagaal u baahnayn, deegaankuna dagaal u baahnayn. Intaas aan loo baahnaynba way dhibayeen. Waxaan kaa ugu tegay ragga joogay oo Sheikh Shaakir ka mid yahay Bohol, waxaan kala hadlay wixii ay tabanayeen ayaan idhi wax nooga sheega. Waxa aan tabanayeenna wax hadda markaan Galmudug ama ay wax ka qaban karto ama munaasib ku ahna ma ahayn. Jeneraalka ayaa waxa uu sheegay in hadda xaaladdu ay tahay mid taagan halkii hore wax walbana ay socon waayeen. Laba afle waxa u mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo sheegay in fursad uu siiyey in uu dhexdhexaadiyo isaga iyo ahlu sunna, balse waxa uu sheegay in xaalku uu ka socon waayey dhanka hoggaanka ururka ahlu sunna. Warka Habeen ee Mustaqbal ayaa degaysanaysan. Dowladda Jabuuti ayaa ka soo horjeesatay war ka soo yeeray Mareykanka oo ku aadan xaaladda Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay si toosa u sheegtay in dhulkeeda aan loo adeegsan doonin faragelin dagaal oo lagu sameeyo dalalka dariska ah. Hadalkan ayaa yimid kadib markii jeneraal ka tirsan ciidamada Mareykanka oo wareysi siiyey BBC da walaac uu ka muujiyey saameynta uu dagaalka Itoobiya ku yeelan karo gobolka, isla markaana waxa uu sheegay in ciidamada Mareykanka ee Jabuuti ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan xasarada. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in jeneraalka ah taliyaha saldhigga aagga Jabuuti oo wareysiga siiyey BBC-da uu ku sharxay sida ciidamada Mareykanka ee ku sugan Jabuuti ay u fulinayaan howlgalka. Waxa uuna sheegay in marnaba aan la aqbali karin arrintaasi, sidoo kalena ay muhiim iyaga u tahay in aan lagu dagaalamin gudaha gobolka. Dadka qaar ayaa walaac ka muujiyey in dhulka Jabuuti loo adeegsanayo faragelin dagaal oo lagu sameeyo dalalka dariska. Waxa uuna sheegay in taasi aysan dhici doonin sababtoo ah dowladda Jabuuti waxa ka go'anayuu yiri xiriirka ay la leedahay dariskeeda inay hagaajiso. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Jabuuti ay qadarinayso iskaashiga muhiimka ee ay la leedahay Mareykanka, ayna hubanti tahay in iskaashigan aanu ahayn mid ka dhan ah dal kasta oo ay noqoto. Waxa uu sidoo kale sheegay in marnaba aysan aqbalin in gudaha Jabuuti looga duulo waddamada dariska. Saldhigga ciidamada Mareykanka ee Jabuuti ayaa inta badan loo adeegsadaa in laga qaado weerarada iyo howlgallada ka dhanka ah ururada loogu yeero argagixisada oo laga fuliyo meelo Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaana hadda wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti uu sheegay in marnaba aysan aqbali karin in weerar noocaasi laga fuliyo gudaha waddanka Itoobiya iyadoo laga qaadayo Jabuuti.
أمي سومنا وحي شيكتي إن فولينتا حكم كدلكا هي أسكرتي ذاكو دعاي و كدعايو دالكا يوغاندا هاو القلكا أمي سومي سوماليا يا مركي وغو هرسي وحاوسي الرسمية أشاعي هالكا و كدعايو فولينتا حكم كدلكا هي لغوري دي لبكا ميداه أسكرتو دا كدب مركي أي سيب باريره وديلين موادين سومالية موادينين سومالية دلكا شعبكا ايا دعاي توبانكي اغوستو ماركي عيدا مادا وغاندا اي اوغا فوريغا يا ودادا مهيم كاهيستو حرطة بلد امين يسيدو كالاقل وين اي رساس كفورين داد ريدا هوكو سوغنا بيركو تالا ميل بقل يا لباتون كيلومتر لنكا كونفور غالبايت كاقا بيغان مغالا دا عاسما داهي موديشو ورسا حافادايت كاسوبا حي اميسوم ايا لغو شاعيين اسكرتا لحكومي لو علين دونو دال كودا يوغاندا سي هالكاسي لوغا فوليو حكومك لغو ريداي waxaa jira shaki ku aadan sida loogu kalsoonaan karo in xukunkan lagu fuliyo askartan iyadoo loo badinayo in aan goob fagaara uusan ka dhici doonin xukunka dilka ah dilka toogashada ah ee lagu riday askartan waxaana ehelka dadkii la laayay ay dalbanayaan in fulinta xukunka uu ka dhaco magaalada Muqdisho laba kamida askarta lagu eedeeyay dilka ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho waxaana ay u dhasheen wadanka Uganda saddi xaskarina waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xabsi ah dhacdada loo haysto askartan ayaa waxay ahayd bishii agosto ee sanadkan waxaana lagu dilay 7 qof oo shacab ah waxaana la sheegay in qaar kood lagu dul fariisiyay miino kadibna lagu qarxiyay miinadaasi taas oo ay ka carodeen dadka shacabka ee ehelka isla markaana waxa jiray barnaamijyo isdaba jooga oo dadkaasi ay ka dhigayeen gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM dhamaan wararkeena waxa ay leeyihiin muqaal maqal iyo qoraal dhageysa wararkeena 7:00 subax waliba 2:00 galab waliba iyo 7:00 habeen waliba wararka dalka iyo kuwa caalamka waxa kaaga filan oo kaliya aad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM ama aad booqato mustaqbalradio.net hadii kale ka daawo muqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia markana hadii aan ku soo gabagabeyno أخبارات كدبادة مدحوينها كينيا أهورو كينياتا يا سفر آن لسي شاعين وحا أو كتغي مغالدا أريس أبابه عاسمدا ودنكا إتوبيا أهورو كينياتا يا سفر كيسو وحا وهامدان لسي شاعين وحان السولوي رئيس الوزارها ودنكا إتوبيا دكتا أبي أحمد التغيطان كوهوري أريس ayaa waxa uu ku beegmayaa xilli qalalaas siyaasadeed iyo dagaal isu bedelay oo ka socdo deegaanada badan oo Itoobiya kamida kuwaas oo la isku soo dhawaaday caasimadda Addis Ababa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa la filayaa in ay yeeshaan kulamo toos ah isla markaana waxa uu kulankani yahay mid ay koor inta uusan xogayaha arrimaha dibadda ku imaanin safar magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka